Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhawaan dhaliilo ka muujiyay sharciga jinsiga ee la horgeeyay mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul-insaanka Deeqa Yaasiin ayaa lagu eedeeyay inay wax ka soo diyaarisay sharcigaasi mar ay la hadashay Shabelle ayay iska fogeysay arrintaasi. Nabadoonnada siyaasiyiinta iyo aqoonyahannada beesha direed oo ay ka soo jeedo wasiirada Deeqa ayaa arrimaha la xiriira eedaha loo jeediyay wasiirada ku tilmaamay kuwa wax kama jiraan ah, isla markaana wasiiradu aysan wax shaqo ah ku lahayn diyaarinta sharciga jinsiga ee laga hor aqriyay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxgaradka beesha ayaa sheegay in sharciga laga hor aqriyay baarlamaanka uu yahay mid laga soo minguuriyay meelo kale oo uusan ahayn kii saxda ahaa oo wasaaradda haweenka diyaarisay, oo ay sheegeen inuusan ka hor imaanaynin sharciga Islaamka sida ay tilmaameen. Odayaasha dhaqanka beesha direed ayaa codsaday in raaligelin buuxda laga bixiyo gafka loo geystay wasiirka haweenka iyo xuquuqul-insaanka Deeqa Yaasiin. Baarlamaanka hadda jira waxaad moodaa inuu laba beel iyo bar yahay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka yahay. Marka waa sugeyna arrimahan oo kale in dir lagu sameeyo ay ka fadhiyaan beelaha direed ee baarlamaanka noogu jiro 61 xildhibaan markii laga saaray aqalka sare inay ayaga ka fadhiistaan ay arrintan ka hadlaan ahayd inaan annaga odayaasha dhaqanka in soo gaarto ma ahayn. Laakiin waxaad moodaa waxaa la yiraahdaa Soomaali lax meesha isku dhigtaa lagu qalaa in beesha direed xoogaa lugta lagu riixay. Waana sugeynay Ilaahay idinkiis, waxaan dareemaa gabadhaan dhibaatada ka soo yeertay ee lagu sheegay ee beesha caalamka, warkaas beesha caalamka uu ka yimid la leeyahay baarlamaanka, gabadha noogu jirta Deeqo, dhibaatadaas lagu sameeyey hadda beelaha direed ay ugu dhan tahay ma aha beesha sare oo keliya. Waxaa la yidhi Soomaalidu horay isugu maamaad, waa la yidhi doonta usha agteeda lagu dhiftaa bali marka hore deeka dhiidhi weyda kama dagaalanta hadii lagu dhiftaa la yidhi. Waa dabac annaga nala ka arkay oo qaybsanaanteeda laga arkay in annaga gabadheeda iyo waalidkii dhalay iyo xagga diiniya intaba loogu gafo. Haddaan hormood meesha ku leenahay mar horan ka dagaalamayna nalomana quureen, balse nin baa yidhi, baa la yidhi meyna qoob sax leeyahay qoon kale ka liita qaraarsiga ku joogaa buy. Soomaaliduna sida waxay tiraa si wax u sheeg saaxir waa ka dariya. Sidaas darteed waxaanu intayna meeshan isku keenay damiirka ah in gabadhayni muslimadda ah misala mu'minadda ah in lagu tilmaamo waxayse shaqo ku laheen. Warqadda halkan la keenay iyo maddaayada ay wadinaysay isqusayn. Anuu gabadhayda gabar ma ahba ku weyntahay gabar, waa mas-uul qaran, waa wasiir. Ragga u gafina ma aha mooryaan, ee waa rag mas-uuliin ah. Marka intaa dhibka waa ka weyn yahay. Waxaan leeyahay labada beelood ay ka dhasheen labada mas-uul Maxamed Murtal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ninkii la yiraahdo ku-xigeenkiisa waa Reew Xasan iyo Lawaay oo Raxweyne. Raxweyne oo dhan maaha Lawaay. Dhibaatadan dhacday hadday ka bixin raalli gelin, hadda waxa waaye walaal waa ii gaftay isasax, laakiin way ka durkaysaa marka dambe. Marka kale hadday tallaabada ay sixi waayaan oo qaladkay naga galeen beesha sure ama direed ay dhihin waaye karaale qaladkaas waa galnay raalaha nagala hado, wixii dhaca mas-uulka ma aha beesha direed. In shakhsiyaadka sida Maxamed Mursal iyo Muuday labada beelood oo kale ah Reew Xasan iyo Raxanweyn in ay ka bixiyaan apologize raalligelin inay beesha sure usoo jeediyaan, waxaan u caddaynaynaa hadday soo jeedin waayaan beesha sure maaha beelaha lagu cayaaro. Wale waa idiin caddaynaynaa Israa'iilku aad buu noola shaqeeya. Qoladii la soo maago ayaa Ilaahay wuxuu ayaa Ilaahay annagana soo horsafaa, markaasaanu ka taqallusna. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhawaan dhaliilo ka muujiyay sharciga jinsiga ee la horgeeyay mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul-insaanka Deeqa Yaasiin ayaa lagu eedeeyay inay wax ka soo diyaarisay sharcigaasi mar ay la hadashay Shabelle ayay iska fogeysay arrintaasi. Nabadoonnada siyaasiyiinta iyo aqoonyahannada beesha direed oo ay ka soo jeedo wasiirada Deeqa ayaa arrimaha la xiriira eedaha loo jeediyay wasiirada ku tilmaamay kuwa wax kama jiraan ah, isla markaana wasiiradu
أيسن وح شقاء كلهن ديارنتا شرعية جنسية لجهر أقريي برلمان كفدرال كي الصومالية وحجرت كابيشة أيش شيء إن شرعية لجهر أقريي برلمان كوي هاي مثل جسوم من جوريي ملك عليه وسن هين كي صحدها وزارة هواين كدياريسي وأي شيء إنه سن كهر إيماني إن شرعية إسلام كسيدا يتلمامين أضياش دقن كابيشة دريدا يا عصدي إن رالي جلين بوحدة لجب حيو gafka loogeystay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka deeqa yasiin baarlamaanka hadda jira waxa mooda inoo laba beel iyo bar yahay oo maxamed abdullahi farmaajo aad madaxad ka yahay marka waa sugeyna arimahan oo kale in dir lagu sameeyo ay ka fadhiyaan beelaha dareed ee baarlamaanka noogu jiro 61 waxa dhibaan markii laga saaray aqalka sare in ay ka fadhiistaan arintan ka hadlana ahayd in aan anaga odayaasha dhaqanka in soo gaarto ma ahayn لكن واحد مودا وحلي راه هذا سومالي لح ماشي اسكو دكتا لو غلا ان بيش دريت حوغا لوقت لو ريحا وانا سوغيني الله ايدنكيس وحان دريما غبدان ديباتد كسو ييرت لو شيغاي بيش عالمكا وركاس بيش عالمكو كيمدا ليهي بارلمانكا غبدنا او جيرتا ديقو ديباتداس لو سمي حد بيلاه دريده او دنتahay ما اها بيش سرو كليا waalay yiri Soomaalidu horay isugu maamado waalay doonta u shaqteeda lagu dhiftaa markii hore deeka diidi weyd kama dagaalanta dil lagu dhiftaa li waa dab anaga nala ka arkay oo qaybsanaanteeda laga arkay in anaga gabadheeda iyo waalidkii dhalay iyo xagga diini intaba lagu gafo hadaan hormood meesha ku leenahay mar hore ka dagaalamay nolobana quureen balse nin baa yiri baa la yiri meena qab saleey qoon kale kale taa qararsiga ku joogaa bi Soomaalidu sidoo kale tiraa suuxa u sheeg saaxir waa ka dariya saas darteed waxaan intayna meesha isku keenay dambiirka ah in gabadhayni muslimada ah misra mu'minada ah in lagu tilmaamo waxaysa shaqo ku leheen warqada halka la keenay iyo madaayda ay wadinaysay isqusayn anuu gabadhayda gabar ma waxa ku weyntaa gabar waa masuul qaran waa wasiir ragu u gafina ma aha mooryaan ee waa rag masuulin ah marka inta dibka waa ka weyn yahay waxaan leeyahay labada beelood ay ka dhashay labada masuul maxamed murtul siic abdirahmaan iyo ninkii leeyahay ku xigeenkiisa waa reew xasan iyo laway oo raxweyn raxweyn oo dhalma laway dibaatan aan dhacday hadii ka bixin raali gelin haddu waxa waaye walaal waa ii gaftay isa sasax laakiin way ka durkaysaa marka dambe marka kale hadii talaabada ay sixi waayaan oo qaldkeen ay galeen beesha suure ama direed ay dhihin waayay ka raali qaldkaas waa galni raali aan gala hado wixii dhaca masuulka ma aha beesha direed in shakhsiyaadka sida maxamed mursal iyo muuday labada beerood oo kala arreya oo xasan iyo raxan weyn in ay ka bixiyaan apologize raali gelin inay beesha suure u soo jeediyaan waxaan u cadeynaynaa hadday soo jeedin waayaan beesha suure maaha beelaha lagu xayaaro wulee waa idin cadeynaynaa Israa'iil ku aad buu noola shaqeeyaa qoladii la soo maago ayaa Ilaahay wuxuu ayaa Ilaahay annagana soo hor safaa markaas aanu ka taqaan.